albaan ayaa ka dhex qirxay oo afka ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo weliba qolyahan calanka nooca leh. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu ka hadlay goob fagaare ah oo xisbigiisu siyaasadiisa lagu soo bandhigay, ayuu waxa uu yidhi: "Ragguna waa rag, dumarkuna waa dumar, ha nagu handalinina, ha noogu cagajuglaynina, ha nagu cabsinina inaad tidhaahdaan ma odhan kartaan sidaas." Sacab ayaa isqabsaday howlkii uu shirku ka dhacay. Waxa ay arrintan u dhashay dood caalami ah oo saxaafadda caalamka oo dhan ay hadal hayso. Mar dhow waxaan awooda idinkaga soo qaadi doonaa hadalkiisii intiinii aan arag. Qaybta kalena barnaamijka waxaanu eegaynaa qayb arrinta lafteeda la xiriirto oo walwal iyo walbahaar fara badan waalidiinta muslimiinta ee ku nool waddamada reer galbeedka ka haysatay, oo ah arrinta ku saabsan baritaanka caruurta iskuulada loogu dhigayo waxa loo yaqaano genderka. Qofku inuu bedelo shalayta wuxuu ahaa gabar, maanta waa wiil, maanta hadduu wiil yahayna berita ama waa gabar ama labadaas midna ma ahan, oo wax kaloo qofku u doortay. Arrimahaas ayuu aad iyo aad ugaga hadlay, gaar ahaan waalidiinta ku nool boqortooyada Ingiriiska aad ayay usoo jiidatay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, saxaafadda ayaa hadal haysa, waxaana isdurbadiiba bilowday dabadbaxyo loogaga soo horjeedo hadalladiisa oo ay markaas ay wadaan qolyaha transgenderka loo yaqaano. Waad arkaysaan haatan in ay magacooda halka uu ku qoran yahay leeyihiin: waxaanu doonaynaa in xuquuqdeenna la siiyo. Raggu waa rag, dumarkuna waa dumar, Rishid Sunak ayaa yiri video yar oo aan ka sameynay saacadihii lasoo dhaafay, oo markaas aynu soo gelinay barteena TikTok-ga ayay waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee falanqeynayay waxa ay leeyihiin: ninka odayga ahu waa laba xiniinyood, ninka odayga ahu waa saddex xiniinyood. Anagu haddaan nahay Brit Somali TV, arrintaa ma xaqiijin karno, laakiin waxaan xaqiijin karnaa ninkaanu inuu yiri ragguna waa rag, dumarkuna waa dumar. Marka hore waxaan rabaa intaan hadalkiisa soo daynin, bal inaanu isla eegno waalidiintu waxa ay walwalka iyo walbahaarka ka qabaan ee iskuulada caruurta loogugu dhigayo ama loogugu dhiga haatan oo loo bedelay. Warkii hore waxaa la oran jiray sex education, baritaanka galmada safe-ka, waase ayagu hadalka u dhigeen inay marka caruurtu aysan la baro iyagoo yaryar si marka looga hortago bay yidhaahdeen. Waa markaas ay hadalka u dhigeen inay gabdhaha yararka uuray qaadaan, wiilasha yararka iyo gabdhuhu markaas xanuunada galmada laga kala qaado ay ku dhacdo. Safe sex waxa la yidhaahdo in la baro weye ayay leeyihiin. Islaamka iyo muslimiintuna waxay leeyihiin, islaamkuna wuxuu leeyahay maya waa in la baraa in ay ka joogaan inta ay guur xalaal ka helayaan. Si kastaba ha ahaatee, bal Rishi Sunak marka hore idiin soo daayo, bal buwaagta qaarkood waalidiintu ay aadka iyo aadka ogaga cabanayeen ee online-ka haatan available-ka ka ah waxa ka mid ah kanoo kale waxa ka mid ah kanoo kale demographic weyaan kan waa ka boodaynaa intaas anaga gaarto kanoo kale ka mid ah bilaash baa lagu siinaya daaribta xitaa kan ayaa ka mid ah. Markaad eegtid waa very harmless, laakiin fartiinta uu wato waa fartiimo waaweyn weeyaan. Buwaagtaas oo dhan ayaa ka mid ah. Waxaan jeclahay inaan waalidiinta Soomaaliyeed waxyar oon isleeyahay qaarkiin haatan caruurta dhalaya ama caruurtoodu primary schoolka ay ku jirto waad kaga soo horreysay ama waad kaga khibrad fiican tahay waalidiinta haatan caruurta dhalaya ubadkooda primary school ku jiraan. Caruurtaada markaad primary schoolka geysid kindergartenka, qalbigooda waa sidaas oo kale wey, xaanshida cad wey, waxaa lagu tartamayaa in wax lagu qorto oo ay nasiib dadku ay ku lahaadaan maskaxda ilmaha siduu u fakarayo, siduu wax u arko, siduu wax u qiixo, aragtidiisu waxa ay tahay in baa lagu tartamayaa. Su-aasha miiska saaran waxay tahay adiga iyo aniga saabaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, imisa ayaan ilmaheena anagu nasiib ku leenahay qalbigooda? Tusaale kusiir, meeshan anaa waxba ku haynin, laakiin saasuma xumin, laakiin anaa meesha waxba ku haynin ayaan tusaale idin siinaya. Ilmo yar ayaa iskuulka kaaga imaanaya, haddaad tiraa waxaa sameyn, waxay ku leedahay macalimadu waxay tiri saas, the miss said so and so, macalimadu waxay tiri iyo say u tiri waa inuu sameyso, adigu meesha waa ka maqan tahay.
marka ilmahaaga in qalbi wado waxa lagu qoranaya adiguna inaad wax ku qoratid oo nasiibka ugu weyn adigu aad ku lahatid adaa ka mas-uul. Iskuulku mas-uulkaaga ma ahan, oo caqiidadaada, dhaqankaaga, diintaada, jiritaankaaga, qayimkaaga aad ilmaha ku akhrin, adigaa lagaa rabaa. Waa ka Rishi Sunak balandaawana wuxuu yidhi: Controversial for parents to know what their children are being taught in school about relationships. Patients should know when hospitals are talking about men or women. And we shouldn't get bullied. And we shouldn't get bullied into believing that people can be any sex they want to be. They can't. A man is a man and a woman is a woman. Man is a man, woman is a woman. Waalidiintu xaq waxay u leeyihiin in iskuulka caruurtooda waxa loogu dhigayo ay ogaadaan oo ay la socdaan waxa loo dhigayo. Xaq baad u leedahay. Waa maxay waxa loo dhigayo? Sex education ama waxa hadda loo bedelay relationship, sida relationship-yadu ay u dhaqmaan. Relationship-ka laga hadlayo ma ahan wiil iyo gabar iskukaansanayo isguursanaya, waa mid aad iyo aad iyo aad u weji badan oo markaas wejiyo fara badan ku imaanaya. Waa inaan la jaanqaadno nolosha aynu ku noolnahay iyo waddamada aynu joogno waxa ka socda, si aynu u fahanno xaqiiqadu waxay tahay. Waalidiinta Soomaaliduna aad bay ugu baraarugsan yihiin. Waxaa lagu barayaa inay jiraan nin lab iyo dhadig isqaba, waxaa lagu barayaa in ka mid ah sex education inay jiraan dad la isku rag ah oo wada nool oo saas ah, dumar saas ah maya. Waxaa jira qeyb saddexaad oo ka kooban rag iyo dumar kulligood isku galmooda. Ma rabo af Ingiriisina ku dhaho ergaas, laakiin waa fahmaysaan. Marka dad badan oo noocaas ayaa jira. Marka waxaa la barayaa sawirkaas guud, qof kasta xaq buu leeyahay, qof kasta ha la soo dhoweeyo, qof kasta xuquuqdiisa yaa lagu tumanin, ayaa caruurta la baraya. Sida awgeed waxa uu yidhi xaq waxaa lagu maadaama sidaas sex education ku yahay. Adiga waalidka Soomaaliyeed ah, waxaan rabaa inaan mar kale kugu soo dhaco, iskuulku waxa uu dhigaya waxba kama qaban kartid. Curriculumka dowladdu ay dejisay waxba kama qaban kartid. Waxaad wax ka qaban kartaa ilmahaaga inaad adigu u sheegtay markay guriga yimaadaan, oo aadan si amar ugu sheegnin. Xaraan weye, kaha qabanin, ha yeelin, ha dhihin, waxa amarkaa jooji. Ilmaha la jaanqaad noloshooda. Aabo karumsaanay dadkaanu aaminsan yihiin, waa ayaga wax u gaara. Anagu saanaya saanaan nahay, waxaanu anaga diinteena waa kusax, dhaqankeena waa kusax, caadooyinkeena waa kusax, waxaana diinteena iyo caadina kusoo horjeeda. Cidna ha dulminin, cidna adigu ha la dagaalin, laakiin sidaas ugu. Ilmihii qanci, daa'is meesha u socdo. Qanci oo maskaxdooda waxa lagu shubayo ka bedel oo adigu wax u sheeg. Laakiin iskuulka inaan dhagaxyeyno sheekhii masaajid soo fadhiista baa dhahna, sheekhow caruurta in saas la bara ma fiican tahay? Adiga ayaa mas-uuliyaddaadii galay. Waxaa rataa adigu ma hadli kartid oo nimankan calanka giirgiira la kama hadli kartid. Waxaa rataa sheekh Soomaaliyeed inuu ka hadlo dabadeena dhibaato u timaado. Ilmahaaga adigu waxbar, waxna u dhig nidaamka fahansii, la saaxiib, wax ku qor. Haddayaan kuu sheegay, ilmahaagu marka ay tagaan kindergarten-ka ama reception-ka, waxa halkaa lagu arkan ilaahno, waxaa lagu tartamayaa sidii qalbigooda wax loogu qoran lahaa. Marka aan wax ku qoranno, la xalgala. Taas waa taas. Arrintaas ayuu ka hadlay inay muhiim tahay waalidiintuna xaq u leeyihiin in la yiraahdo ragguna waa rag, dumarkuna waa dumar, nalaguma handeli karo, nalaguma weerari karo, nalaguma cagajuglayn karo, ayuu Rishi Sunak leeyahay. Labadaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Arrinta isbitaalka ayuu ka hadlay, canshuuraha ayuu ka hadlay, sheekooyin dheerdheer weeye, laakiin arrintu ka hadlay waa taas. Waxaana la rajaynayaa in markaas ay dabadbaxyo fara badan aad aragtaan maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. General election ayaa waddankan Ingiriiska ka dhici doona sanadka soo socda haddii la yiraahdo. Dadkan calanka noocaan haysta L G B T blaska la yiraahdo, waxa ay leeyihiin waa dad codeeya weeyaan. Rishi Sunak arrintaanu ma galaafan doontaa mise waa ka dabaalan doontaa mise waa ka dabaalan doona?
ama garan karno ilaa iyo haatan, laakiin waxay u egtahay nin kaaran inuu qaaday tallaabo aan horey loo qaadanin. Dhinaca kale, xisbigiisa laftigiisa dad ka mid ah ayaa aragtidiisa oo isagu qabo uu soo bandhigay. Uu yidhi, waxaan rumaysanayaa ragguna inay rag yihiin, dumarkuna ay dumar yihiin, dumarkana xuquuqdooda la waardiyeeyo. Markaas laftigooda sharaxaad dheeraada ka bixinayay. Si kastaba ha ahaatee, ragguna waa rag buu yidhi, dumarkuna waa dumar. Idinku maxay la tahay nabadgelyo?